anigoo ah gudoomiyihii guddida kambeynka awalbari, siyaasaddii awalbari ee gobolka Togdheer. Guddida kambeynka ee awalbari waxa la sameeyey bishii 8-aad ee maxanku dhahay 2016 25-keedii. Waxay dhaqan gashay bishii 9-aad 5-teedii waxaana sameeyey gudoomiyaha xisbiga kulmiyaha musharax madaxweyne Muuse Biixa Cabdi. Guddidaasi waxay shaqeynaysay muddo 13 bilood ah. Waxa dhacay markii ay 5 bilood shaqeynaysay ayaa waxa gobolka yimi bara saabka gobolkan oo ah ninka la yiraahdo Ramax. Ramax ayaan caawa halkan ka shaacinaya waxyeelada uu u geystay xisbigii kulmiye ee uu ka tirsanaa. Gaabkii u xidhnaa ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer wuu dumay. Gaabkaasi wuu dumay anigoo ah gudoomiyihii guddida kambeynka ee beesha awalbari laga bilaabo caawa oo ay tahay bisha Oktoobar 20. Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xisbiga kulmiye. Waanan ka baxay xisbiga. Waa ay bishii tahay 20 Oktoobar. Maalin Jimcaha waxaan halkan ku shaacinayaa anigoo ah Sacad Maxamed Sheikh Cusmaan Nuur, ahaana kambeynaradii waaweynaa ee ka hawlgali jiray gobolkan, kuna soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waqtigii 2010-kii, muddada ilaa intaas ahna ka tirsanaa taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo odayaasha deegaan kambeynka. Waxaan u sheegayaa xisbi xaflad baa lagu galaa, waxaana laga baxaa press conference shirtiray saaxiibadaydii kulmiye taageerada iyo wada shaqeyntu naga dhexaysay. Waxaan u hambalyeynayaa inaan ka baxay xisbiga wax taageera iyo wax hadala. Waxaan u mahadnaqayaa intii aan soo wada shaqeynay nimankaan saaxiibada nahay madaxweynaha dalka oo si wanaagsan waxqabadkiisa qarin maayo, wax la qabtay wixii ka dhimanna ciddii Ilaahay u qoray baa qabanaysa. Waxa xumaaday ee xisbiga ka xumaadayna waa laba isbedelo waqtigii Silaayo de kambeynar liider ahoo de siyaasi ahoo isagu wax wato oo danihiisa le buu ahaa waqtigan dambena xagga Muuse waxba kama xumaane raggii hoos joogay ayaa xisbiga suldaareeyey. Subxaana rabbika wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkaan u gelinana annaga soo sheegi doona, saasaan u shaacinayaa.